Assalamu alaykum daawadayaal ku soo dhawaada wararka Gratis fi qodobada aad ku daawan doontaan waxa kamida dawladda federaalka Soomaaliya oo Bandoow ku soo rogeysa Muqdisho si ay uga hortagto dibad baxa ay mucaarad ku qaban qaabinayaan iyo isku dhacyo laga cabsii qabo in ay ka dhashaan isku dayga dawladda dawladda qadar oo joojisay taageeradii ay ku bixin jirtay ololaha dib u doorashada madaxweynaha iminka ee Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo wada hadalo u furmay xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ee u cudiyay wadani oo ka arinsanaya sidii ay meesha uga saari lahaayeen madaxweynaha bixi doorashada soo socota jaamacadda carabta iyo ururka iskaashiga islaamka oo garab istaagay dawladda federaalka Soomaaliya kana hadlay marxaladda kala guurka iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku dhawaaqay dagaalka dhana ururka Al-Shabaab qodobada iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararka Gratis iyo Diyaar Group ayagoo dhamaystiran isku soo noqod haboon daawadayaal markale waxaad ku soo dhawaataan wararka Gratis iyo dhamaystiran fadlan daawada hadda ay ku tahay xilliga salaada iska joogi daawashada warkan dibna u bilow salaada kadib daawashada warka aan ku bilaabo sida hordhac warkeena aad idin kugu sheegayba dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay Bandoow ku soo rogto magaalada Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya xilli xubnaha midowga musharaxiinta ee garabyada mucaaradku ay iclaamiyeen dibad bax ka dhana madaxweynaha mudaxileedkiisu dhamaaday ee Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo oo 19ka bishan oo ah maalinimada jimcada ee foodan ugu soo haysa ka dhici doona taalada jirka daasoon ee magaalada Muqdisho warar rasmi ah oo helay Gratis ayaa sheegaya in madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday ee Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo iyo maamulka gobolka Banaadir ay isla qorsheynayaan in Bandoow lagu soo rogo gudahaan caasimadda iyadoo oo lagu marmarsiyoonayo faafitaanka caabuqa COVID-19 oo maalmihii ugu dambeeyay ku soo laba kacleeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka iyo digniino dhinaca amniga ah oo ka soo baxay xarunta xalane oo fadhi u ah hay'adaha wadamada shisheeye ee degan Soomaaliya kuwa oo digayay qaraxyo lala damacsan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya arintan ayaa sa ujeedka ugu weyn ee looga goleeyay waxa uu yahay in lagu baajiyo banaanbaxa la filayo in maalinimada jimcada uu ka qabsoomo taalada daljirka daasoon ee magaalada Muqdisho halkaas oo xubnaha midowga musharaxiinta ee garabyada mucaaradku ay kaga qayb gali doonaan dibad bax looga soo horjeedo madaxweynaha waqtigu ka dhacay ee Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo oo ay ku eedeeyeen inuu ku fashilmay in dalka uu gaarsiiyo doorasho loo yahay dadka reer Muqdisho ayaa waxa ay iminka ka baqdin qabaan in isku dhacyo ay ka dhashaan dibad baxa ay mucaaradku abaabulayaan xilli xubnaha midowga musharaxiinta oo mid walba uu wato ciidamo u gaara oo ilaaliya ay tagi doonaan taalada daljirka daasoon iyaga oo sidoo kale ku heshiyay in maalinta uu dibad buxu dhacayo wada kasta oo ay xiraan ciidamada dawladda Soomaaliya in ay furaan ciidanka ilaalinaya xubnaha musharaxiinta ah ee ka qaybgalaya banaanbaxa waxaa sidoo kale dadka dibad baxa ka qayb galaya oo ah kuwa horey loo sii diyaariyay la qorsheynaya ah in gawaari lagu geeyo goobta uu banaanbuxu uu ka dhacayo hase yeeshee haddii ay dawladdu isku daydo in ay Muqdisho Bandoow ku soo rogto oo ay jidad ka xirto ayay dad badan ay aaminsan yihiin in arrintaasi ay khatar hor leeyahay isku dhacyo u dhexeeya mucaaradka iyo dawladda federaalka horseedi doonto xubnaha midowga musharaxiinta ee garabyada mucaaradka oo dhowr jeer ka tanaasulay dhibaatooyin kaga yimid dhinaca dawladda federaalka ayaa la sheegay in talaabada ay dibad baxa ku dhigayaan ay tahay tii ugu dambeysay ee ay ku doonayaan in quwadooda ay ku soo bandhigaan si ay meesha uga saaraan madaxweynaha waqtigu ka dhacay maxamed cabdullaahi farmaajo waxa ay xubnaha midowga musharaxiintu damacsan yihiin in dibad baxaasi ay ku muujiyaan taageerada iyo cududda ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ay deegaan ahaan ka soo jeedaan intooda badan waxaana dadka dibad baxa ka qayb galaya kala qaybsaday oo keenaya musharaxiinta kala ah Xasan Sheikh Maxamuud, Sheikh Shariif, Sheikh Axmed Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Qeyre oo ah afarta musharax ee ugu taageerada badan dhanka shacabka marka loo eego xubnaha midowga musharaxiinta ee fadhigoodu yahay hoteelka Jazeera ee magaalada Muqdisho halkaasii oo ay shirar kala duwan ku lahaayeen bilihii u dambeeyay banaanbaxa ayaa sidoo kale la doonayaa inta uu socdo in ay amnigiisa sugaan ciidanka ilaalada gaarka ah ee xubnaha midowga musharaxiinta oo shir gaara ka yeeshay sidii loo ilaalin lahaa amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dibad baxaasi ka qayb galaya balse dawladda uu hoggaaminayo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo looga bartay inay hor istaagto dibad bax kasto
oo lagu diidan yahay madaxweynaha iyo xukuumadda talada haysa ayaa waxa ay dad badan si qiyaasayaan inay hor istaagi doonto dibad baxasi waxaana laga baqayaa dibad baxasi in uu horseedo dhibaato kale iyada oo dhinacyadu ay ku talinayaan in dibad baxasi uu ku dhaco si nabdoon oo dawladdu ay ogolaato in muwaadiniinta ka aragtida duwan madaxweynaha xafiiska jooga ay fikirkooda soo bandhigaan ujeeddada ugu weyn ee dibad baxa laga leeyahay ayaa ah in aanay aqoonsanayn xubnaha midowga musharaxiintu maxamed cabdillaahi farmaajo inuu yahay madaxweynaha soomaaliya oo ay shaaciyaan in waqtigiisii uu dhammaaday islamarkaana loo baahan yahay in dalka doorasho la gaarsiiyo lagana shaqeeyo sidii lagu heli lahaa dowlad cusub oo soomaaliya ka dhalata ciidamada amniga ee dowladda federaalka soomaaliya ayaa heegan buuxa iminka la geliyey waxaana loo diyaarinayaa in maalmaha soo socda lagu daadiyo jidadka waaweyn ee magaalada muqdisho maamulka gobolka banaadir ee uu hogaaminayo guddoomiye cumar finish ayaa isaguna qaadaya tallaabooyin lagu xakameynayo faafitaanka cudurka covid 19 waxaana laga yaabaa in maamulku uu soo saaro amarro lagu iclaaminayo in aanay dadku isku soo bixi karin islamarkaana la yareeyey dhaqdhaqaaqa iyo isku socodka dadweynaha iyada oo laga taxadarayo in ay dadku ka fagaadaan cudurka covid 19 oo si dhaqso ah ugu soo laba kacleeyay muqdisho balse musharaxiinta garabyada mucaaradka ayaa u muuqan kuwa marna dhageysan doona baaqiyada kaga imaanaya dhinaca dowladda iyo bandow kasta oo lagu soo rogo caasimada soomaaliya ee muqdisho si loo baajiyo dibadbaxa ugu weyn ee ay iclaamiyeen intii uu isbahaysigoodu jiray ka oo la rajaynayo in jimcada uu ka qabsamo taalada daljirka daasoon ee muqdisho dhowr jeer waxaa taaladaasi ka dhacay dibadbaxyo lagu taageerayo madaxweynaha xafiiska jooga balse waxaa la xasuustaa in dhowr dibadbax oo lagu diidanaa madaxweyne farmaajo dadkii dhigayay la kala eriyey oo loo adeegsaday awood ciidan iyada oo dibadbaxyadaasi sidoo kale ay rabshado ka dhasheen oo ay dad ku dhaawacmeen kuwii hore ee ka dhacay magaalada muqdisho waxaana dadku ay qabaan cabsi iyo walwal hor leh oo la xiriira dibadbaxa ay musharaxiinta garabyada mucaaradku iclaamiyeen ee ka dhici doona muqdisho iyo falcelinta ay dowladdu ka samayn doonto sida uu Garaa TV ka soo xigtay ila lagu kalsoon yahay oo ka agdhow xukuumadda iminka jirta ee Soomaaliya iyo safaaradda dowladda Qatar ee Muqdisho xukuumadda dooxa ayaa hoos u dhigtay dadaalkii iyo dhaqaalihii ay ku bixin jirtay ololaha dib u doorashada madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigiisu dhamaaday maxamed cabdillaahi farmaajo safiirka dowladda Qatar u fadhiya Muqdisho oo awal loo xil saaray in uu isku dubarido islamarkaana uu agaasimo dadaalka ay dowladda qadar ku bixinayso in maxamed cabdillaahi farmaajo dib loogu soo celiyo talada soomaaliya ayaa iminka waxa uu hoos u dhigay dardargelinta kulamo uu ugu gogol xaarayay in dadweynaha lagaga dhaadhiciyo inay taageeraan maxamed cabdillaahi farmaajo inuu mar kale noqdo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya kadib 4 sano oo uu dalka hogaaminayay iminkana uu waqtigu ka dhammaaday qadar ayaa tallaabada ay ku joojisay taageerada ololaha dib u doorashada madaxweyne farmaajo u cuskatay dhowr arrimood qodobka koowaad ayaa ah in qadar oo horeyba Soomaaliya gudaheeda ugula xifaaltamaysay wadamada kale ee qaliijka sida Sacuudiga Imaaraadka Carabta ay iminka isku soo dhawaadeen Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta iyo Qatar ayaa heshiis rasmi ah gaaray waxayna dalalkaasi go'doonka ka qaadeen dowladda waddanka Qatar oo ay in muddo ahba ku hayeen cadaadis siyaasadeed taas bedelkeeda waxa ay Qatar qaaday intii ay go'doonka ku jirtay dadaallo ay dalalkan uga mamnuucayso saameynta ay ku leeyihiin wadamada gobolka Siiba Soomaaliya oo ay Qatar saldhig ka dhigatay kana saartay isutaga Imaaraadka Carabta oo aan cag soo dhigin waddanka Soomaaliya siyaasadiisana saameyn ku yeelan intii uu xafiiska joogay maxamed cabdillaahi farmaajo balse heshiiska ugu dambeeyey ee dalalka qaliijku ay galeen ayaa waxa uu noqday mid dowladda Qatar ka weeciya damcii siyaasadeed ee ay ka lahayd Soomaaliya ee ay ku doonaysay in farmaajo ay mar kale dib ugu soo celiso talada waddanka Soomaaliya si uu mar kale dalalkaasi ugala dagaalamo in ay saameyn ku yeeshaan siyaasadda arrimaha gudaha ee waddanka Soomaaliya arinta labaad ee qadar ku kaliftay inay hoos u dhigto taageeradii ay siin jirtay madaxweyne farmaajo iyo dowladda uu hoggaaminayo si mar kale ay majaraha ugu qabtaan Soomaaliya ayaa ah cadaadiska iyo iskiijiidka ka dhashay doorashada Soomaaliya iyo diidmada maamul goboleedyada mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha baarlamaanka ee iminka jooga ay ka muujinayaan in maxamed cabdillaahi farmaajo mar kale uu majaraha u qabto Soomaaliya waxaana dowladda qadar oo looga bartay xilliga doorashada Soomaaliya in ay dhaqaale fara badan ku bixiso
oo ay iminka hakad gelisay lacagii loogu talagalay in lagu dardargeliyo ololaha doorashada maxamed abdullahi farmaajo waxaana arintan shaaca ka qaaday mas'uuliyiinta dawladda dalka qadar oo sheegay in aanay wax dhaqaale ku bixin doonin doorashada soomaaliya qadar waxay dareensan tahay hadii ay maxamed abdullahi farmaajo oo kaliya ku qarash gareeyso adduun lacageed oo aad u fara badan uuna dib u soo laaban waayo intaas ay dhabar jab siyaasadeed ku noqon doonto saameynteeda mustaqbalka ee Soomaaliya iyada oo iminka indha-indhayn ku haysa guud ahaan musharrixiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya oo marka la gaaro waqtiyada dambe ee doorashada ay taageeri doonto musharraxa ugu cadcad si markaas uu u noqdo mid ugu xiran wadanka qadar Fahad Yasiin Haaji Daahir taliyaha hay'adda Niisa oo ah isku xiraha dawladda qadar iyo dawladda Soomaaliya loona xil saaray arrimaha siyaasadda gudaha Soomaaliya ayaa waxa iminka ay dawladda qadar kula talisay in uusan ku koobnaan hal musharrax oo kaliya oo ah madaxweynaha talada haye ee maxamed abdullahi farmaajo oo uu fahad yasiin u qaabilsan yahay dhinaca ololaha dib u doorashada waxaana laga yaabaa in qadar ay iminka la timaado dooq labaad oo aan ahayn maxamed abdullahi farmaajo musharraxaasi oo aan weli la shaacin dawladda qadarna ay si isku mid ah baaritaan iyo indha-indhayn ugu hayso dhammaan musharrixiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya oo ay ku jiraan kuwa garabyada mucaaradka ee ku midaysan golaha midowga musharrixiinta joojinta dhaqaalihii ay dawladda qadar ku bixin jirtay ololaha doorashada Soomaaliya iyo taageerada madaxweynaha xafiiska ka sii tagaya maxamed abdullahi farmaajo ayaa la sheegay inay wax weyn u dhimi doonto dib u soo laabashada maxamed abdullahi farmaajo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya inkastoo weli uu haysto taageero ballaaran iyo dhaqaale ay ku taageerayaan wadamo kale oo aan qadar ahayn oo la dhacsan in farmaajo uu dib ugu soo laabto talada wadanka Soomaaliya iyaga oo intooda badan wadamadaasi kale dana siyaasadeed gudaha wadanka Soomaaliya wadamada qadar Imaaraadka Carabta Masar Itoobiya Kenya iyo Mareykanka ayaa ah wadamada ugu badan ee dhaqaalaha ku bixiya doorashada Soomaaliya marka la gaaro waxaana taasi ay meesha ka saartay kalsoonida ay siyaasiyiinta Soomaalidu ku qabi karaan shacabkooda oo ay dhaqaale ku weydiisan karaan iyaga oo markaste dhaqaale amaaha u doonta wadamada caalamka oo mid walba uu dal ku xiran yahay musharrixiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya arrinkaasi oo ah caado dhaqameed aad u liita oo aanay weli ka qaan gaarin siyaasiyiinta Soomaalida xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ee u cid iyo wadani ee ay kala hoggaamiyaan injineer Faisal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Cirro ayay u furmeen wadahadallo hoose oo labadaasi xisbi ay ku doonayaan in ay ku mideeyaan xuduudooda siyaasadeed waqtiga doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka si ay ugu suurto gasho ugu dambeyn doorashada madaxtinimada Soomaaliland ee soo aadan in ay hoggaanka u qabtaan Soomaaliland oo ay meesha ka saaraan xisbiga kulmiye oo sanadihii ugu dambeeyay majaraha u hayay Soomaaliland kana mamnuucay xisbiyada mucaaradka in ay saameyn ku yeeshaan gudaha Soomaaliland dhinaca siyaasadda iyo go'aamada masiiriga labadan xisbi ayaa la sheegay in ay si gaar ah meel ugu qorteen doonayaana in ay fuliyaan dardaaran uu jeediyay inta aanu dhiman Allah u naxariistay suldaankii guud ee beelaha Soomaaliland Suldaan Maxamed Suldaan Cabdul Qaadir oo 4 bishan February 2022 isaga oo madal xaflada ka hadlayay hadal dardaarana u jeediyay mas'uuliyiinta kala ah Cabdiraxmaan Cirro iyo Faisal Cali Waraabe iyo beesha ay ka soo jeedaan wuxuuna ka dalbaday inay cududooda mideeyaan iminka ay xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ee wadan iyo ucid waxa ay bilaabeen wada hadalo toosa oo labada xisbi ay isaga kaashanayaan doorashada dhawaan ka bilaabanaysa Soomaaliland ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada labada xisbi ayaa doonaya in dhammaan golayaasha deegaanka degmooyinka Soomaaliland iyo maayaradaba ay intooda badan noqdaan kuwa ka soo jeeda xisbiyada mucaaradka si taalamida waxay doonayaan inay qabsadaan aqlabiyadda golaha wakiilada Soomaaliland oo horay xisbiga kulmiye ee talada Soomaaliland haya uu u haystay waxa ay ololahooda ka bilaabeen guud ahaan degmooyinka Soomaaliland oo ay ku jirto caasimadda Hargeysa oo ay doonayaan in ay qabtaan maayarka caasimadda Hargeysa musharraxa maayarka Hargeysa loo wadana uu yahay mid ay ku wada qanacsan yihiin labada xisbi mucaarad ee Soomaaliland ee u cidiyo wadani waxaase aanay labada xisbi weli ku yishiin in ay gaaraan go'aan ay hal xisbi ku noqonayaan arintaasi oo hadii
ay dhacdo meesha ka saari doonta awooda iyo saameynta xisbiga muxaafidka ee kulmiye ee Soomaaliland oo taageeradiisu ay hoos u dhici doonto hadii ay midoobaan labada xisbi mucaarad doorashooyinkii kala dambeeyay ee Soomaaliland ay labada musharax ee kala hoggaamiya xisbiyada u cid iyo wadani injineer Faisal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro ay guuldarro kala kulmeen arrinkaasi oo loo sababeeyay in aanay ahayn awooddoodu mid midaysan oo dhan walba uu doonayo inuu isagu kaligiis guuleysto waxayse doorashadan labada xisbiba ku heshiyeen in ay natiijo muuqata ka keenaan wadahadalada iminka socda waxaa sidoo kale isha ku haysa xukuumadda Soomaaliland ee uu hoggaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo walwal ka qabta in xisbiyadaasi ay midoobaan isla markaana ugu dambeyntii ay ku heshiyaan hal xisbi siyaasadeed injineer Faisal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro oo aad ugu kala duwan dhinaca aragtida siyaasadda ayaan la ogeyn in ay u midoobi doonaan sidii meesha looga saari lahaa xisbiga kulmiye oo Soomaaliland iminka majaraha u haya isla markaana maamula siyaasadda guud ee Soomaaliland dadweynuhuna ay daliilo u jeediyeen xisbiga wadani oo taageero badan ka haysta gudaha Soomaaliland ayay dad badan aaminsan yihiin inuu u qalmo in majaraha uu u qabto Soomaaliland marka la eego sida uu xisbigaasi shacabka ugu dhex jiro inkastoo xisbiga uu hoggaamiyo injineer Faisal Cali Waraabe ee u cid aanu diyaar u ahayn sida aanu ka soo xiganay xubnaha hormuudka u ah inay xilligan ku biiraan xisbiga wadani si uu u noqdo xisbi siyaasadeed awood badan oo wajaha xisbiga hay'adda Soomaaliland ee kulmiye ururka iskaashiga Islaamka iyo jaamacadda Carabta ayaa garab istaagay Soomaaliya iyaga oo ka hadlay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo marxaladda kala guurka ee Soomaaliya gudoomiyaha baarlamaanka Carabta Caadil bin Cabdiraxmaan Al-Casuumi ayaa soo dhaweeyay shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay shirka ay ku baaqday dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhinacyadu ay kaga arrinsanayaan marxaladda kala guurka iyo doorashooyinka dalka mudane Caadil bin Cabdiraxmaan Al-Casuumi gudoomiyaha baarlamaanka Carabta wuxuu sidoo kale soo dhaweeyay baaqii ka soo yeeray madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ahaa in la qabto wadahadal degdeg ah 15-ka bishan ilaa 17-keeda si loo gaaro heshiis loo dhan yahay oo doorashooyinka Soomaaliya laga galo sidoo kalena laga shaqeeyo amniga iyo xasiloonida dalka isla markaana laga gudbo dhibaatooyinka hor yaalla u diyaargarowga doorashada guud ee dalka iyadoo loo marayo qaab wada tashi ah kaasi oo ka dhabaynaya himilooyinka shacabka Soomaaliyeed ee qaaliga ah ugu dambeyntiina Soomaaliya u horseedaya amni iyo horumar gudoomiyaha baarlamaanka Carabta wuxuu ugu baaqay dhammaan dhinacyada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya in ay si wax ku ool ah uga qayb galaan wadahadalkan oo ay muhiimadda koobaad siiyaan danaha guud ee qaranka si loo gaaro heshiis qaran oo ballaaran kaasi oo ogolaanaya qabashada doorashooyin qaran sida ugu dhaqsaha badan si kor loogu qaado amniga iyo xasiloonida jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya meelna looga soo wada jeesto ururada argagixisada ee xaqjirka ah ee qatarta ku ah amniga iyo xasiloonida dalka Al-Casuumi wuxuu cadeeyay mowqifka adag ee baarlamaanka Carabta ee ku aadan taageerada dhammaan dadaalada loogu talagalay in lagu gaaro is-afgarad qaran oo dhammaystiran isaga oo ugu baaqay wadamada Carabta inay xoojiyaan furfurnaantooda ayna horumariyaan xiriirkooda jamhuuriyadda Soomaaliya heer kasta iyo dhinac walba dhinaciisa ururka iskaashiga Islaamku wuxuu cambaareeyay weeraradii ugu dambeeyay ee Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Muqdisho ururka iskaashiga Islaamka ayaa si adag uga hadlay weeraradii ugu dambeeyay ee Al-Shabaab ay ka geysteen Muqdisho oo dad rayid ah ay ku dhinteen bayaan ka soo baxay ururka iskaashiga Islaamka ayaa lagu sheegay inay tahay arrin fool xun falalka Al-Shabaab ay geysanayaan iyadoo oo lagu jiro u diyaargarowga doorashada guud ee Soomaaliya ururka ayaa uga tacsiyeeyay dhammaan shacabka Soomaaliyeed dadkii ku dhintay weeraradii ugu dambeeyay wuxuuna caafimaad u rajeeyay dadka ku waxyeeloobay weeraradaasi bayaanka ayaa lagu soo gabagabeeyay in ururka iskaashiga Islaamku garab taagan yahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed isagoo sidoo kale garab siinaya sidii Al-Shabaab looga guuleysan lahaa dowladda federaalka Soomaaliyeedna ay horumar uga samayn lahayd dagaalka lagula jiro kooxdan oo
sanado badan qaatay bayaanka ka soo baxay ururada iskaashiga islaamka iyo jaamacadda carabta baarlamaankeeda waxay iimaanayaan iyada oo Soomaaliya ay u diyaar garoobayso doorashooyin qaran lagu jiro marxalad kale guura sidoo kalena qalqal amni uu ka jiro deegaanada badan oo dalka kamid ah siiba caasimada dalka hooyo ee Muqdisho taliyaha ciidanka dhulka ee xogga dalka Soomaaliyeed maxamed tahliil bihi ayaa sheegay in xilligan al-shabaab dhibaatooyin kala duwan ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed isla markaana ciidamada xogga dalka looga baahan yahay in ay dalka ka saaraan kooxda al-shabaab taliyaha oo deegaano ka tirsan gobolka gedo kula hadlayay ciidamada ka tirsan guutada tomaad ayaa sheegay in ciidamada dawladdu ay si degdeg ah u bilaabayaan hawlgallo ka dhana kooxda al-shabaab si ay uga saaraan meelaha ay wali kaga dhumaaleysanayaan Soomaaliya ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha dalka saraakiisha iyo ciidamada guutada tomaad ayuu faray taliyuhu in al-shabaab ay ula dagaalamaan si ka daran sida ay iyagu ula dagaalamayaan ciidanka dawladda sidoo kalena ay galaan heegan buuxa iyo feejignaan dheeri ah si looga hortago weerarada ka imaanaya dhinaca kooxda al-shabaab ee ku wajahan ciidamada dawladda Soomaaliya hadalka taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed maxamed tahliil bihi waxa uu ku soo aadayaa xilli al-shabaab ay weeraro kala duwan ka fulinayaan magaalada Muqdisho iyo gobollada kale ee dalka isla markaana xilligan kala guurka ay si gaar ah u beegsanayaan xarumaha dawladda iyo kuwa dadka rayidka ay degan yihiinba iyaga oo ka faa'iideysanaya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo dad badan ay aaminsan yihiin in dawladda ay ka mashquuliyeen dhinaca amniga iyo ka hortagga weerarada al-shabaab waxa inta ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aad ka daawanayseen Gra TV